Yusuf Shirtag oo kamid ah siyaasiyiinta saameynta weyn ku leh deegaanada Suul, Sanaag iyo Cayn, horena uu ahaa gudoomiye ku xigeenkii baarlamaanka maamulka Khatumo, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, ayaa walaac ka muujiyey go'aamadii ka soo baxay shirkii wadahadallada maamulada Soomaaliland iyo Khatumo. Siyaasi Yuusuf Shirtag ayaa sheegay in aysan ahayn wax matala go'aamadaasi dadka deegaanada mandaqada Suul, Sanaag iyo Cayn. Shirkii ballacaad ee 2015-kii inay golayaasha Khatumo u kala dilaaceen laba garab, garab wada hadalka Soomaaliland gelaya oo Soomaaliland u socda, doonayeenna inay ku biiraan, iyo garab ka soo horjeeday oo ay ka mid ahaayeen labada gole ee golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda labadaba. Waxaan doonayaa inaan xusuusiyo inaan weli sidii aanu kala nahay labadii garab, garabkaas uu hogaaminayay Cali Khaliif Galayd, aniguna 22-kii bishii 12-aad September 22-kii September aan ku dhawaaqay madaxbada Khatumo Maqarsoona. Waa wax ummadda reer Khatumo markhaati ay ka tahay, ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay, miidiyaha ku jirta inaanu noqonay laba garab oo iska soo horjeeda. Waxaa maanta caddaatay tii aanu markaa ka hadlaynay ayaa maanta waxay ku soo gabagabowday in ay ceebeeyaan ummadda reer Khatumo iyo dadka dega Suul iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan kale oo maanta caddaynayaa in aanay cid ay ku metelaan aanay jirin nuguna metelin haddaanu nahay garabkii ka soo horjeeday wadahadalka Soomaaliland. Waxaan kale oo soo dhaweynaya hadalkii garaadka oo awel raacsanaa wadahadalka Soomaaliland mar hadduu nagu soo biiray oo ka soo noqday qoladayadii badbaado Khatumo meel walba ha joogto dal iyo dibad, mar hadduu ka soo noqday waanu soo dhaweynaynaa garaadka insha allahu tacaala. Iyo cid kasta oo kale oo ka soo biyadiida ama ka soo noqota wadahadalka Soomaaliland, waanagu aanu mar walba u arkaynay iyadoo dalka iyagii la haysto, iyadoo ay joogaan ciidamadoodii magaalada gobolka Laascaanood, in wadahadal lala furo. Waxaan kale oo xusuusinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Suul iyo Sanaag degta magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliland, shirka ay isugu imaanayaan gobollada Suul, Sanaag iyo Cayn, gruubka ka qayb galay wadahadallada Soomaaliland kama soo qayb geli doonaa. Waa fakad, waa xubno ka mid ah Soomaaliland kuwii horey joogay ee aanu rajaynaysa dareerada ay qaataan ee aanu la dagaalamaynay, ee iyagu u shaqo tagay Soomaaliland ayay ku biireen. Waa isku xeer, waa xalaalayo, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Hadday shirka ka soo qayb galaan, kuwaasina waa ka soo qayb galayaan. Wallama qariyo hadalka, waa labaduba waa Soomaaliland, waa xalaalo, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Way shaqo tageen, waxayna Soomaaliland ka codsadeen inay dastuurka u furaan shaqooyinna ay ku siiyaan, xubnana ay u kordhiyaan. War waxba naloo kordhin maayo, Soomaaliland ma baryayno, mana baryi doono intaanu nool lahay. Haddii nabadaanu ku wada noolaan karnana waanu ku wada noolaanayna. Waxaan kaloo caddaynayaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 6-aad inaan ahay 17-kii baan leeyahay bishii 6-aad inaan ahay musharaxa madaxweynaha Khatumo State of the Somalia haddii lahaydmo, taasoo aan isleeyahay waad ku filan tahay xag go'aan, xag hogaamineed iyo xag aqooneedba insha allahu tacaala.
حمسة عبد الرحمن أحمد حمسة درويش تلفيشي كعالمي كالسن لاس عنود